کمیشن که دورشوی که سومالی لان ایامان تا مجاله ده باره مکه دفره دیب و فرست دوان کرین تا حد بحیاش ای دورشه ده گوده هم با گوبل که او دل حنا مدشن گوب چود هم مسئولین که سعده کمیشن که دورشوی که مامل که گوبل که حل دبانه که کل سعده وکیل ده یه دیگان که مده حد قمیت سیاسی نا قویهن یه مرد شرف کرد دوان و گوهره این نو حال کاسی که حل گدومی ها کمیشن که دورشوی که گوبل که او دل وحنا هدل که گدن بیه مده حد قمیت قویهن مسئولین وحنا گوبت کشگین gudahan gobolka awdal marka uu soo dhaadho waxay ka dhici doontaa 22 goobo oo ka kooban 4 degmo doorasho oo kala ah degmada Sayla oo ah 5 goobo 7 goobood waxay noqonayaan waa Sayla oo xaruntiya Lawyo Cabdo Habaas Xariirad iyo Fiqi Aadan 7 goobood ayay ka shaqeyn doonaan howlwadeenadu dadku iska diiwaan gelinaya degmada boorona waa 10 goobood oo boon qulijeed ee oraqabad qoray awl garbahaadley sheekh usmaan sheekh ali johar ardaale iyo ahmed salaam ama digsiga qorgaab ee u dhow saldhiga bariga degmada baki waxay ka socon doontaa 4 goobood oo kamida dila ala hay iyo xarunta baki xego afartaas ee iska diiwaan gali doona hadii la yiraahdo ee degmada Lukhaya waxay ka dhici doontaa 3 goobo oo Garissa Garbada iyo waxa ay xarunta Lukhaya 22 ka goobo ayay ka socon doontaa muddo qaar kood ay ka socon doontaa 15 maalmood qaarna ay ka socon doontaa muddo 30 maalmood oo ah 2 space goobo 15 iyo goobaha inta badan xuduudaha iyo magaalada madaxyada oo isodon ay ka socon waxa leeyahay uu intii horeba loo yiri walaal Soomaaliland guud ahaan si cad isku diwaan galiyay waxaan leeyahay gobolkan awdal ee maanta afqoodayaasha ku hadlayo waxaan leeyahay meel toogtaanba isku diwaan galiyay dee walaysayay wala tartamayay labada walaal tartan ka dhamaan waayo gobollo inuu saynaay wala meel baan aad isku sii haynaay taan si celin iska dhaw iska dhaw oo ayno gudiga dhisha iska dhaw magaalada iyo gobolka awdal guud ahaanba nambarka isdiiwaan galiyay runtii iyo population ku noolay marka la qiyaasayo aad bay u kalbaday marka waxaan u baahanahay bulshada dhaqanka iyo dadka odayaasha iyo xisbiyada runtii birtoole iyo ururada codka bulshada ka dooraya inay maanta doorkooda qaataan oo ay maalinta codka ay doonayaan bulshada aanay hortagini maanta marka la diwaan gelinayo goob goob iyo degmo degmo runtii iyagana ay u hortagaan wixii jira gobolka la soo saaro taasal maanta isugu nimid waa wax diinteed iyo shariicadeedna uu ogoshahay walaalayaal naftayd iyo tiinaba allah laga boqo haddaan magacaaga qori weydo de kuma jirtid reer boor ma hadda la socdo anu isma diiwaan gelin haddii khayraad la keenana inaad ugu horeyso u hor araarto maalinta la isdiiwaan gelinayana had iska maqnaato ma yasiir taasi ma soconayso waxay ahmiyad muhiim u leedahay qaranka waxay u leedahay gobolka waxay u leedahay bulshada iyo ummada deegaanka Soomaaliland deganba waxaanu ka warqabnaa tirada maanta isdiiwaan gelisay waxay kaalin mugla ka qaadanaysaa tirakoobka guud ee qaranka ka gobolka iyo ta degmadaba marka dhamaan bulshada waxaan ku baraarujinaynaa waliba anagu gaar ahaan ardaydaanu ka wakiilkanaay inay yihiin cududda iyo tirasha marka laga hadlayo isdiiwaangelinta in ay muhiimad gaar ah siiyaan si gaarana looga wada hawlgalo maanta goobteedii baynu joognaayo goobteedii iyo goorteedii waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan qolada qurbajooge marka dhanka xun loo fikiray bulshada soo caawisay inay maanta soo caawiyaan bulshada si ay isku diwaangeliyaan marka dhanka wanaagsan loo fikiray aad baan u rajaynayaa maanta inuu gobolku horumar dheer ka gaaro
سلادين تقول علاس بدن بسارن انت ما انت واحد اينها سو سارن شو رجوع علاس بدن سارن مية مقالة بحلقة سوق حيو انه قبل كينو بلادي هاي ده كيانا قايدو حامو شيء جيا ام باق داري باق قام بودريا انا لقاطة كار قبل هانا وحنو بهانا هاي انسي جود او ابابلن او حوغلي او ترتنا او ولا لما او علول فران انا وقيم قادنو جانس كاسو لغا فايديستو قبل كي يدنو تهي وسومال لام بيدنو تهي ومال والبدن بيوت هاي هاد انو سو ديوان قلنو او انس الانسارنو داد كونا انا جانس كا فايديستان كوير يو كوين با ايان او باقينا دادوين هرية اوضل iya garahan dadweynaha degmada boorame waxa laga doonayaa inay istiwaan galiyaan kaarkoodana ay qaataan maanta reer awdalay la dheerinimadeen waxay ku xidhan tahay kaarka hadaynu kaarka qaadanana dawaynu soo bixi oo waxaanu sheegay inaa run noqon hadii kalana deetartan kii aynu ku jiray waynu ka hoos baynu uga noqonayna ku tala gala marka guud ahaan dardaarankeenu waxa weeye kaarka ha la qaato maanta waa maalin laga mideysan yahay xisbi maaha urur maaha wax maaha wax maaha waxa laga mideysan yahay kaarka la qaato ugu dambeyntii fayinka commissionka doorashooyinka Soomaaliland mudane Cabdi Axiis Xirsi Warsame ugu dambeyn waxaan insha Allah anagu idin balan qaadaynaa hadaan nahay commissionka doorashooyinka qaranka aniga tiimka kale ila shaqeynayaaba inaannu hal iyo habeenba si habsamiya oo dadaal leh aan ugu shaqeyno sidii dadka aan u diiwaan gelin lahayn qodobka labaad diiwaan gelintani waxa diiwaan gelimay hore kaga duwantay laba qodob waa qodobka koobaad waxaan yareeyay goobihii la iska diiwaan gelinay oo saad ogtiin 10kii goob doorasho horaba amba 10kii goob diiwaan gelineed horaba hal goob ay imka laga soo qaatay laakiin waxa la dheereeyay waqtigi oo halkay goobtu ka aan jirtay saddex xisho qaarna la yiri reebi jiray imka gooba toogu yarshan 15 xisho oo laysa qaarna soddon cisho ayay oolayaan tusaale ahaan shanta goobada ee magaalada Boorama dhex yaala waa min soddon cisho marka waxaan ugu talagalay dhamaan dadku inay isku soo wada gaaraan si fiican looga faa'iideysto wali waxa intaa dheer shanta goobada magaalada gobolka 22 goobood buu leeyahay 13 kamid waxa la socda in qofka loo bedeli karo inuu degmada doorashadiisa hore ka bedesho oo uu kale u bedesho sidoo kale haddii qofku kaarku ka lumay marka shuruudihii buuxiyo in isagana kaad cusub la siiyo 13 goobood oo kamida ay la socda kitka labaad wow asbuur kisu fi ay saaxib wadkeeshi samaa ma sha Allah saax ma xusub wasay waxa ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa